waxaan ka hadlayaa ka cabaraya bara saabka ayirka maayirkii hore kii la bedelay aabahay waa 122 uu nooliyo waa cad waa kaa guriga ii jiifa waxa weeye sharcigii beerta waan haystaa waa nala dulmayaa xoog baa lagu qaadayaa waxa ku qaadaya bara saabka iyo maayirka iyo maayirkii hore la bedelay oo u doonaya reer u doonaya reer beeraha waa la yaqaanaa iskuma dhowin beer bari ka xigtaa la keenayaa galbeed sharcigii beerta waan haysanaa xukunkii beerta waan haysanaa waxaana naga qaaday waxa weeye maayirka iyo maayirkii hore la bedelay waxaan leeahay wintayna xadka ka bixin inaa naga qabto wax laga gaarsiiyo haddii kale wixii ka dhacay waxa weeye way farahay ka baxaysaa iyakaana ka mas-uula oo waxaa wada maayirka iyo bara saabka iyo maayirkii hore la bedelay iyoo waxa weeye reer bay u doonayaan reer wax ka saabsan oo reer bay ka qaadayaan reer bay u doonayaan waxaan yeelayna iyo waxaan ogol lahayna maaha oo xoog bay naga qaadayaan reer bay u doonayaan marka waxaan ka cabanaynaa inaa hawsha wax laga qabto oo xukuumadda iyo madaxweynuhu wax ka qabtaan haddii kale farahay ka baxaysa arrimaha gudaha cidda qusaysaba ya waxaan ka codanayaa oo sidaanu Ilyas Badekaahin baraa bahay 100 buu jiraa hooday guriga way ku dhalatay anuu waxaan ahayna Badekaahin waxa weeyaan dulmi baan ku jirnaa waa nala dhacayaa waxa weeyaan caruurtii iyo xamastii odagii oo cadaa meeshii lagu soo dooranayaa shawal baa bahay uu ooyayaa oo intii baan adkaysan karin dalkayagaana dul joogo oo nala dhagaxa qaadina nale marka waxa weeyaan waxaan ka ooyayaa maayirka iyo bara saabka iyo kii la bedelay ee afar jeeble ayaan ka ooyayaa waxa weeye in dowladdu naga qabataan doonayaa in maxay raayay culimaadintu naga qabataan doonayaa anuu intaas aan ka hadlayaa beerta waa aabahay Badekaahin lahaa eenu ku soo dhaldhalanay ee hooyooyinkaya ku soo dhasheen ee maanta abood na lagaga qaadayo oo la dhiirigelinayo dad aan lahayn oo sharci u haysan waxa weeyaan waxay gashay dacwad maxkamad baa soo kala xukuntay waana laga dhex saaray sharciga iyagii baan haysanaa na lagaga dhex saaray waana loo diiday in aboodna loo eego hoosna loogu fiirsado oo la yidhaahdo waxan maxaa waxa weeyaan maxkamad inagama xukumin iyadana maxkamad uma xukumin waxa u doonaya oo u qaadaya maalinka maanta ah rag u jeedeli oo ka mid ah maayirka hore oo ka mid ah ka iminka haysta oo waxa weeye waxa ka mid ah bara saabka oo la hortagnay waxayagii oo nale waxba laydinma eegayo ee dadkan baale oo dulmi ku haysaan annagaana u qaadayna oo abooda hanagu qaadayno muujinayno ina tusayna maalin walba waxaan nala dul keenayaa subaxa waagu markuu baryo annaga oonan kicin ciidan waxa weeyaan dowladda waxa ciidan ka shaqeeya gobolka oona waxba ka maqnayn maalin walba waxaanu ku jirnaa xarig iyo afjabin na lagama furaya annaga na looma ogola inaan afkayga ka hadalo oo nidhaahno waxayagan maxaana loogu diiday na looma ogola waa nala xidhayaa sharci darrana lagu xidhayaa waxba laynaguma haystaa la leeyo haddana waa nala soo sii daynayaa na lama hordhigayo kiiskii na lagu soo xidhxidhay yaa waxaanu ka cabanaynaa anagu waxa weeyaan waa labadan waa saddexdan nin ee sharci darrada abooda ugu saaraya waddanka meel ayna islaantu meel ayna lahayn ee u doonaya ee naga qaadaya oo nale abood baan inagaga qaadnay annagaa u qaadayna oo ina tusayna waxaanu inagaga qaadayna waxaan doonaynaa ina waxna looga qabto wasiirka arrimaha gudaha dowladda madaxweynaha Soomaaliland waxaan rabnaa in na loogu fiirsado in hoos laloo eego sharciga aanu haysano inuu sharci khaladan yahay iyo inuu ku sax yahay in hoosna loo eego oo hoosna loogu dayo taa iyo intaaba garaad baan lahaa ilaa Ingiriis ta maantaan aragnay waa lama arugo lama maqal yaa dowladdii aan ula leynay ee Soomaaliliin baaba dadkii bilqaysanaysaba waryaa
oo fooda waxay ugu qabatuun la meeshii qanjiiro yar ay ku aragtaba biliqaysanaysa maayirka iyo bara saabka iyo maayirkii la bedelay cusbay afka iskugu wada tufeen muraadkoogay ka hawisanayaan dowlad dan uma leh shabcina dan uma leh nin itaaliya dan uma leh sharci uma eegayaan way u boobayaan dadka iyakana dan baa ugu jirta ninkii gurigaa qabsaday ingiriis waa cad oo wuu jiifaa isku gadaannahay wuu jiifaa tamar male loomaba soo dhowaadeeni ilaahay baa tamar leh war waxaan leeahay dowladdu hadday kala roorsa leelahay hadal badin maaye waxaa laga qabta dhulkaa intayna shaqi dhicin intayna shaqi dhicin hadduu nin naga hadhaya in lagu geeraado lagama arki karo intayna shaqi dhicin raqdaa raggaasi riday intayna dhicin ha laga qabta dhulkaa wax hadday dhulka dawla jirto cabashada raggii ugu horreeyo carabka ku dhiftay saaka waxaan tegnay meeshii annagoo odayaasha anigoo ku hadlaya magaca odayaasha beesha habaryeysa waxaan tegnay maanta meeshii lagu haystay odaygaa raqdaya meesha jiifee bedo kaahin maanta dhulla qabsanayaa ma jiro boqoliyo afartan buu jiraa boqoliyo afartankaaba uu lahaa ingiriiskii baa bixiyey beerta sharcigeegii iyo waxeegiiba uu dhan yahay waxaasoo dhan eena maxakabadee xakumin eenan tol xakumin oo guurta soomaaliyey oo odayaalii xakumin fulinta lagu samaynaya ee maanta booliska fulinta lagu samaynaya ee maanta boolisku halkaa uu ku yimid ee bara saabku amarka uu bixinayo bara saabka iyo maayirka iyo maayirkii hore ooy maayiradani yihiin dadka dhulkale kuwii u saxeexay ee faylashoodii ay haystaan bini-aadmigii laga iibiyey haddana maanta odagii lagu dul toogtay aqalladii rasaastii ku taallo wixii dhagax halkaa ay dhigteen ee ummaddii laga iibiyey dhigatayna la guray oo hantidoodii la dhacay qoladii qaadanaysay ee loo fulinayayna de meesha wax looga jeeda annagu ma garanayna iminka intoo dhagax iyo ciid loo soo shuba jagooyinkii raggii hore ee maayiradii laga hayso fasaxa iyo naqshadoodii baasho waxoogiiba la hayo haddana maanta inay qoladii kale loo jeexo oo dib loogu sameeyo awood lagu muquuliyo booliis la dul dhigo arrin xaaraana weey reebeda hadday qaldan yihiin ooy diidan yihiin wixii maxkamadi ugu talisay ama tol ugu taliyey xeer baa beeraha lagu kala baxaa xoog maanta wax lagu kala qaataa ma jiro waxbaa laga hurinayaa meesha dadkii ka qaban lahaa baa nahay ee ilmabada hadday qaldan yihiin oy wax dulmiga qaadanayaan ciddii qaban lahayd baa nahay beesha iyadu bee dadka dulmida maaha waa la yaqaanaa xaqayagii baan ku ooyaynaa dumarkii baa la nagaga laayay cid walba waa la sameyey intaa dulqaad baan muujino ilmabadaan hortaaganahay guryihiiba xabad lala dhacay odagii raqdiya intaa lahaayo maanta kici karay in baa lagu dul maaragtay lagu dul booli kaasay waxaan doonaynaa dowladda waxaan u sheegaynaa iyo hay-adaha sharciga ninkii wax naga doonay maxkamad ha furto ee xoolaha bedelihii sharci baan ku kala baxaynaa waan u haynaa hadday ilmo beda sharci lagaga xakuma hayaan bara saabka iyo maayirku annagaa ka qabanayna ha noo keenaan haddii kale miyayna nabadgeliya xumo waddanka ka abuurin yayna dhibaatahan dhulka jirin keenin waxaan dowladaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha iyo maamulka dowladda oo dhan u sheegaynaa iyo wixii waxgarada salaadiinta iyo cid walba tii ceelaf weyn ka dhacday yayna ka dhicin waar meeshaa waxaa laga qabto dowladdu ha soo farageliso culayska dhinaca laga saaraya ha laga baxo caqliilu ha soo farageliyo gobolku ha soo farageliyo degmadu ha soo farageliso waxaa laga qabto hadday sharci darre ku socdaan ilmo badan annaga qabanayna ha lanoo keeno laakiin waxay xaq u leeyihiin ilma hadduu naga hadhaya ka harimayna xabad baa ka bilaabmi wixii ka dhacay iligaa ka mas-uula ilaah waliba maxaqiisi intaasi uswadada allah inoo aqbalo kuwa laga cabanayo iyo kuwa caban inaftigooda labadaba xaqa allah waafajiyo i xaqana alla meesha ka soo saaro kolley cabasho anigu waxaan ka mid ahay oday dhaqameedka beeshan cabanaysa ee laga qaadayo dhulka laga qaadayo ee cabanaysa odayaasha u aduqayda yaan ka mid ah waxay soo gaadhay cabasho sidaa darteed cabashada inaan xaqiijiyo ayaan u imiday meesha
horta kulli caalamka waxaan arag lagu arag intaan leekahay aan horena aanan u arag degana aanan ku maqalin dhaayana aanan ku arag iyo horta meesha ka dhacay gur maanta la qaybsanayo oo maanta la degayo dhuku ma aha nin walba xaqiisa dee hore u qaatay boqolaal sanaan lagu dhaqnaa waa dhul magaaloobay waa dhul maxaa ku yidhaahdaa toobalaan leh waa dhul naqshadaysan oo sharci loo wada haysto waxaa wax lala yaabaa boqol iyo lixdan jago hoosteesan oo dhagixi yaallo oo dowladii sharciyeysay oo nin walba sharci uu haysto in haddana kuwii u sameeyey balaanka u sameeyey ee naqshadda u sameeyey ee sharciga u sameeyey inta haddana ay cagafyo lasoo kaxaystay waa awood dowladeed kaashanaya in lagu baabi'iyo oo lagu dumiyo oo dadkii hantidoodii sidaa lagu bililiqaysto horta waxaana weligii ka arag somalilanda kama dhicin oo wax nagu cur waa wax nagu cusub weyn odayga cadka halkaa jiifa oon arkayo gidaaru bayna xabadi ku taallo cadka ah dee waxaan u malaynaya malaha maanta hadli karin baa laga yahan umalaynaya awelba hadduu dhuka lahayn dee awelba looma yimaadeene dee malaha maanta ma hadli karaya laleeyahay badankaahi markaa waxaa weeye sidaas darteed annagoo ilaalinaya nabadgelyada annagoo odayaashii beesha annaga oo ka hortegayna waxyaabaha dhici doona ee meeshaa ka dhici doona dhibaatada ka iman doonta annagoo ka hortegayna waxaan baaq u diraynaa dowladda dhexe ee ummadda u dowladda sare ee ummadda u dhaxaysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo u horreeyo wasiirka arrimaha gudaha u horreeyo maxaan ku yidhaahdaa hay-adaha sharci dejinta culimaa udiinka odayaasha gobolka dhammaan waxgaradka ummadda ee maxaan ku yidhaahaa waddanka ku nool war waxaanaan harow arag baa dhacay beelihii dee waa laysku hor keenay isku dhac beeleed baa la wadaa waxay uga dan leeyihiin ma garanay anugu maayarka iyo bare saabku dee waxay uga dan leeyihiin ma fahmaya anugu meeshan ee ummadna hantidoodii loo baabi'iyee looga raray meesha ummadna hantideedii gaar looga hayo ee loogu rogayo ee loogu dhisayo ee taangiyadii biyuhu kuwa yihiin ee sibirkii kaa yahay ee niistii taa tahay ee loogu dhisayo awood loogu fulinayo kuwana awood loogaga raray ee hantidoodii meel loogu dhigtay dar waxay ku dhacday ma garanayo wax laga yaaniga wax laga cadhoodo wey laga fajaca weye sidaas darteed waxa weeye malaha dee waxa laga rabaa maya tii ceelifuin ka dhacday ina kore inta ka dhaca laga rabaa maya gede bursiis dili waaye malaha dee malaha bare saabka waxa gobolka lagu soo diray inuu iska hor keeno yaa lagu soo dira maya anugu waxaan hadalkay ku soo koobayaa arrintaasii degdega cid kasta oo garaadlaa cid kasta oo dowladda ka mid a oo wayso wasaaradda arrimaha guduhu arrintaasi degdega ha loo soo fargeliyaan leh haddii